gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeed Cismaan ayaa ku dhawaaqay go'aan karana gaadiid ka shaqeeya deegaanada dhacjin goobiga shabeelada u dhaxay magaalooyinka Baladweyne iyo Boolaburde ee gobolka Hiiraan gudoomiye Jeed ayaa amar ku bixiyay in maanta kadib aan la arki karin gaari ka baxay Baladweyne ama Boolaburde oo raashin ama shidaal sida uu safray deegaanada ku yaalan hareeraha goobiga shabeelada u dhaxay Baladweyne iyo Boolaburde waxaana sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in gaariga lagu arkay ama la qabtay asigoo deegaanadaas u raran in si buuxda ay u wareegi doonaan gaariga iyo wixii saarnaa ciidanka dowladda oo ka mid noqon doona hantida dowladda transportationka u kala goosha ama ha ka yimaada Baladweyne ee hadda tuulooyinkan maxaan ku yiraahdaa aan hadda dagaalada ka wadnay ama ha ka yimaado dhanka iyo Boolaburde ee soo aada deegaamadaas ama Booco ama Nuurfana ama maxay waxa deegaamada hal dagaal uu ka jiray laga bilaabo maanta waxa mamnuuc ah baabuur Baladweyne ka soo baxay shabaab badan u shida ee u kaalmeynaya shidaal u wada ee u socda sideedaba oo transportation baabuur dagaal oo shabaab la dagaalamaya maaha inuu inta Baladweyne ka soo baxo jiinka wabiga soo maro oo badan u geeyo biyo u geeyo islaamahooda u soo qaado xaaraan dambay ka tahay tusaale gaariga u socda halgan madala wuxuu marayaa dushaa sare uu marayaa adduunka dheer uu marayaa xalaal laay buu ka hoobanayaa ceel dheer yahay halkaasuu ka gelayaa ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo oobiga lagu qorayo oo la og yahay gaari kaloo jiinkan mari doona ama ha ka yimaada Boolaburde ka Boolaburde ka imanayaana oo u soo socda dhinacaas halgan u soo socdaana dusha sare ayuu soo mari doonaa waxaa mamnuuc ah inuu inta Boolaburde sarax ka soo yira jiinka soo maro u booca soo gala urmaka waxu keeno mamnuuc waa shidaalana lagu qaadi karin raashinana la geyi karin wax ka soo baxaana jiri karin wax geliyaana ma jiriyaan haddii Allah cidda aan u ogolnaa inay ka soo baxdo waa cid shabaab oo is soo dhiibtay cid kale oo nooga imanaysaa ma jirto haddii hadda xiniyale yihiin inaga itaal roonaan karaana ayagay u taalaa hayskeenin laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halka eeg hadhow calaa geelay iyo heblaaya hebeltiri ma aqbali doono iyo ma sheego hadda sacad ha loo dhigeysto qofka ka dhiga adeega ee gaarikiisa u soo raro maanta kadib halkaa u soo raro tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Baladweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow inta ka dhexaysa jiinka webiga ah ee laamigaasi maro gaarigii safar u soo qaado ee ka dhiga adeega amarka aan bixinayno waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan qaasatan ninka u xil saaray sarkaalka dhinaciiga taago dhinaciiga ninka taago waa ninka waajibka fulinaya waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelayaa war cid walba hadda gaarigaaga ilaasho waxaa saarana waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahay gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeego ciidanku ka mid noqon doona nolbu gaarigaaga gurigaaga dhigo meeshii kale u safri lahayd u safar sababtana waa sheegaynaa anigu halka beer baan ku leeyahay tusaale halkan beer baan ku leeyahay ma tabca karo waxba kama soo guran karo shidaal ma geysan karo nafteedana kuma aamini karo oo adeer ninka joogayaasu muxuu yahay ka jooga beerta tabcanayaa waa kuma magacii waa shabaab hadduu shabaab ku joogaan anagoo matiin karna sabab seer usuu ku joogi karaa ma nimankii ariga dilayay ee geela dilayay ee islaamaha dilayay ee ilmaha sakiirkaa dilayay ee dhaawaca xaafad muqdisho ka yilay uga dabagelayay sababtay u dhaafeen maxay tahay midka beerta falanay ama beerta liinta ka guranay sababta loo dhaaf maxay waa military ama military saat macnaha waa shabaab iyo shabaab saat tawaano
ما أقبله إنه شباب سات وأشوف كم أنا غفر وجد قارة كليها مجرد أنا وقفن قارهم بيكسنة مجرد أنا وطول قارهم بيكسنة مجرد مرات كي جوا شبابنا الله دقالهم سببت الله دليل يعني وسببت حبضنا وكفدينا سات كانوا وكجوينا شدار كانوا وكشرينا دود بلدوني وقت ما ده دود استعمال بلدوني وقت ما شدار كل بلدوني وقيمات لكن كل عني هالكلام وقيمات ده أو واي سات كل ناس يعني وبلد قالوا منا سبب من سوى وديننا وما أرين تاس وفول بو هلو و والمود يما يما يسانا هاي مجري دونتو نول بو أدي قال ماشي كلام دون ليشو ودونو صاحب كي جدين عيقة تاقينا سلكار كانوا أبريش كاسني كوحن سارن أساق واي وحن كارت شينا يا إن أتكسر دلالي دونت مسؤولية دا سردي الله كفرحي إهل كاقا أصحاب تهدى يقرابة دهضا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي أي أدل عقد رئيسو عن وح خدمة أهلقا قادم. ذهب شيل هول فضايدية هاجة مالية ديت.